بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وناكسن وعن مضن يال يمروين ملكستو عدكو سوغنتهين وعن نغلسان قاضيسان ووقتي عد نوغا براتين حلقان وقلي إنانو هودا إني سومرين وروحي دلك يدوني دا نغسو غاري وركو عاو وحاو يدين كغا إيمان يا تلفزيون كعالمي SBC حرونتي سردحي مغالا دان بوصاصو وحانا يدين لسعود سينا يوركاني وعما هاد يوسف بلي قد بدا وركنا وحاو قدورون رئيس وزراء الصومالية وهوينك الصوماليات كعود صدي إني كقيب قاتان دقال كاي عيدة مدى الدولة دو كل جيران الشباب حل دبانة دا قولها وكيلة الصومالية لانو أنسحيه أن جديه كالفرنقة أفراد إي قولها سي ملكي لياشا ليه بوساسكا أدو حبسكا وين إي قال شريه مقالة دا قال كعي وباق أدري مدحوينها بوتلان محكمة سرى دلكا سكينيا وكل وقت إن ويليام روتو وكوغول استي دورشادة مدحوينة دلكا سكنعضي قد بدأ أيو قد بكلو حساب دانا أيو دور كيياغا كود دان ودون تان كونا دقيسان دون تان بلس مركو هوري قدر أدي قبل شادة إسو سو نقضو عن ونكسن مدن يال يمروين إميكنا Warkii ofitsan Raisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa haweenka Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay qayb ka noqdaan dagaalka ciidamada dawladdu ay kula jiraan ururka Al-Shabaab wariyahayaga Sayid Cali Taatiko ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray Raisul Wasaaraha Dawladda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb noqdaan dagaalada ay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya kula jiraan Al-Shabaab isagoon haweenka Soomaaliyeed ka codsaday inay guubaabiyaan ciidamada marka la gaaro dib loo noqdo waxoogaa yar ajalada loo celiyo xurriyadii laga hadlayo waxa la yiraahdaa roolka gabdhaha Soomaaliyeed ay lahaayeen wuxuu ahaa ilaa afar xurriyad ka soo qaadan jireen midka koowaad waxa weeye dagaal lama geli karo haddaan xoolo lahayn haddaan sahay lahayn gabdhaha Soomaaliyeed waxay aas-aaska ahaan jireen sahay aruurinta dagaalka marka la galaayo oo xurriyadda loo dagaalamayo ayaka aruurinta number 1 number 2 ay ahaayeen waxaa kaloo ay lahaayeen dagaal lama geli karo haddaan jirin dhiirigelin iyo guubaabin haddaysan jirin dagaalada jihaadka Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam marka jihaadka lagu jiray oo la dagaalamayay si guubaabadii waa la yaqeenay guubaabadiisu aad bay u baahiyaa yani waxaa ka mid ah guubaabada Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam inuu nabigu yiraahdo yani qofkii maanta asaga oo hor u sii jeeda oo dagaalamaya dinta janaal u ballan qaadaya oo qofku ninku marka dambe yiraahdo wallahi timirtaan aan cunayo haddaan liqo cumrigu waa dheeraaday oo intuu tuuro horay dagaalka galo guubaabadana gabdhaha Soomaaliyeed soogaanta iyo mashxaradda iyo gabayga ay la daba socon jireen taana waa la yaqaanaa oo gabdhaha Soomaaliyeed dhaqankooda bay ka mid ahayd waxaa kale oo ay kaga qayb qaadan jireen marka la dagaalamo qaar baa la qabtaa waa la xiraa xabsiyada la geeyaa kuwaana iyaga quudin jiray oo kormeeri jiray oo ilaalin jiray waa macruuf waa la yaqaanaa waxaa kale oo iyadana dawala dhaawacma kuwa dhaawacmana ayaga daweyn jiray gabdhaha Soomaaliyeedu meel kastoo joogtaan haddii shalay dalka aad xoreyseen haddaad Jabuuti joogteen iyo haddaad Hargeysa joogteen iyo haddaad Muqdisho joogteen intaba haddii taariikhdiinnu sidaa ahayd waxaad ogaataan dalkii maanta xor ma aha haddaad ogeydeen dalkii oo xoroobay oo dowlad yeeshay ood xaawataa ka meel ku dhegsateen oo aad dhahdeen geesiyadii wataa waxaad ogaataan maanta dalkii qadara xor ma aha wuxuu rabaa xaawataa ka kale ayuu u baahan yahay laba cadow baa jira oo aad iyo aad u culculus
oo hadii aan alla kasto gabar Soomaaliyeed loo helin aan hubo inay adag tahay inaan ka samato bax labada cadaw mid waxa weeye waa ka abaarta ilaahay baa keenay dambiga inaga galay marka waa ciqaab min allaahi ah mar hadday sidaa tahay gurmashada iyo in laysu naxariisto iyo in wax laysa siiyo iyo in darisku isa saacido waxaa asal u ah gabadha Soomaaliyeed sida dhinaca kale ra-iisul wasaare xamse cabdi barre ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ka fuliyeen qaar ka mid a gobollada dalka waxaan tacsiib runtii u dirayaa tiiraanyale guud ahaan dadka soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka hiiraan iyo meelo ka mida galgudud waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado allahu naxariisto inta dhimat dhaawacana allahu booga dhayo waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed beelaha Soomaaliyeed wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ayaga oo kaashanaya oo runtii weheshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waad mahadsantihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan runtii way ku mahadsan yihiin xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay jawaabaheedana waa way arkeen haddana way sii arki doonaan wayna sii garab taagnaanayaan ilaahay idinkiis saakadan hadda waxaan ugu hambalyaynayaa taliye xijaar waa joogaa inay duulaan qaadeen oo meelo adadag oo ay fadhin jireen oo ay Basra ka mid tahay ay ka horeeyeen oo ay fogeeyeen weliba eryeen insha allahu wayna sii daba socon doonaan waana ugu hambalyaynayaa way ku mahadsan yihiin muqdisho xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ansixiyey ajendaha kalfadhigii afraad ee golahaasi sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa warsame Laacdheere kalfadhigii afraad ee mudanayaasha cusub ee aqalka wakiilada Soomaaliland ayaa maanta ka furmay xarunta aqalka wakiilada Soomaaliland waxaana fadhigan shir guddoominayay guddoomiyaha aqalkaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed wuxuuna mudanayaasha aqalkani ku wargeliyay isla markaana u sheegay in maanta la ansixinayo ajendaha kalfadhiga afraad ee mudanayaasha aqalkani ku howlgeli doonaan muddada labada bilood ee soo socda wuxuuna halkaas ka akhriyay qodobada ajendahani ku jira waxaad joogaa sadex iyo konton waxaad joogaa shan iyo konton mudaneed baad joogaa qodobaha fadhiya mudanayaal waxay ku horyaalada ajendaha kalfadhiga afraad ee golaha oo ay soo diyaariyeen isaskuna jugu ayna soo tmeetireen waxayna ka kooban tahay qodobka kuwaada oo xiligii shirkujoogka golaha wakiilada qodobka fikriga joogtada iyo guddiyada kale oo golaha wakiilada waxaadmoodu haysa soomaa xaaladda guud ee dalka xasilada mas-uuliyiinta xukuumaddu soo magacaabdo iyo rista iyo xisaabta mas-uuliyiinta qaranka xeeladka golaha guudla ka soo noqday dabagalka xeeladka dhaqan galay todobada qodobe hore qodobkaas geedamo mashaariicda sharciga ee golaha horyaala oo ka koobanba qabiyo qoraalka xeerka shirkadaha cayniska oo guddigaari gacanta ku hayso haddii ilaahay maanta soo bilaabi doonto doodiisu maalinta sabtida maxkamadda xeerka maaraynta maaliyadda dowladda qaada qashari labaatan koob iyo labaatan oo guddiga dhalaada gacanta ku hayso xeerka dahka ishdaalka oo ay guddiga dheeraadka gacanta ku hayso heerka maamulka macalinta qaranka oo guddiga dheeraadka gacanta ku hayso mashruuc sharci jibeynta kabka horumarinta dowlada bari iyo nidaaminta cashuuraha u qabata dowladda hoose oo horyaalay guddiga dhaqaalaha ansixinta sarkaalkadoodu koob iyo labaatan oo isna guddiga dabagalka haddii ilaahay ay soo gudbin doonaan maxkamadda dhexe ee dalka cashuuraha fadliga oo guddigaari gacanta ku hayso isagoo diyaara
هذا عاصمة وجود أجراء كلها الجبران هذا أرتجى يتوقع وجود الشروطة أنسحب تبصيرات القرنة ونصف مصر إلى باطن وزير كمالية وجود الرعاة مقاس يكسو وجود الرعاة وجود يكسو كلها وحكمت هذا استعاس في جلوس هؤلاء ويصورنا وجود هؤلاء من العقبة شعب السيرة دفاع هذا شعارنا الله وكلنا وجود الشروطة يا عشواي عقبايا ورنت حيرات العصوب وحيرك معرفة ومتعرفة في هذا عام اشتغلتها هذه البريون تيجي من السيوة عن صدقاء مني يوحي كريه صوت العصوب كان طبعا كان بغض وهو بغض كبدو كلا بحيو سيدات فقرادو بغض كبدو كلا بحيو كلا بحيو يوحي كريه هذه القرنت اعتمادو كان يحيرات مني ولقين مارك وإيمادات إلى أن يصيبوا أسرهم ويستصوا بعدين مقاولات مع مقاولات يشيبوا دوكا كده بوحى يرسوا بيسن سكورتيكا ويرسوا بيرسوا أبو كريان وهنا ديال بيهي كده بوحى أسريو وضفضا ما أنت من البريالة وحكا صوع قرين أح وكبك بوحى يبو ملياش وعن أسلاق على ذلك إلى سوق الأنقوض الناس العرب وأنا كنت كاملة خبير راح كنتو أما مغريات كاملة مغريات شايسيو كبيرة كبيرة راح يجيبهم راح كاملة وصوبني مرد لو حد شعر علي إن المبقسي أي عوشو اللي هو بلعبنتو أي المبوي هو عوضي هو عوضي بلعبنتو أجدها مقولها هوري اللي عوضي بلعبنتو فان شعر علي مغريات شعر وأشتري لكم أنتم inta si kadib mudanayaasha aqalkani waxay ansixiyeen ajendaha kal fadhiga afraad ee golaha wakiilada Soomaaliland ku halgali doona labada bilood ee soo aadan sidii ay ku toobay fariin ku toobay qoraalay laba diiday warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa kulan su'aalaha lagu waydinayo duqa degmada Buurtinle isla markaana shacabku ay ka qayb qaateen ayaa ka dhacay degmadaasi waa kan wariyaha ayaga Mawlid Kooshin oo Buurtinle warkaasi nooga soo diray hay'adda BDRC kulan ay soo qaban qaabisay oo ka dhacay garoonka kubadda cagta SOL ee degmada Buurtinle gobolka Nuwaal ayaa su'aal lagu waydinayay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi xogayaa dawladda hoose iyo xilibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada kulankan ayaa waxa ka qayb galay nabadoono ganacsata haween aqoonyahanno siyaasiin dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi ugu horeen gudoomiyaha golaha deegaanka aan duqa degmada Buurtinle oo kulankan su'aalaha lagu waydiinayay hadalka jeediyay ayaa ka warbixiyay waxqabadka degmadu ay ku tilaabsatay iyadoo bulshadu ay su'aalo ka waydiiyeen ugana jawaabay ama sideed tir oo aan rabnay inaan ku hormarino degmada Buurtinle qodobka waad waxa weeye horumarinta amniga qodobka labaad waxa weeye horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee degmada Buurtinle qodobka saddexaad waxa weeye horumarinta caafimaadka qodobka afraad waxa weeye horumarinta waxbarashada qodobka shanaad waxa weeye horumarinta biyaha iyo nadaafadda degmada Buurtinle waxa loo yaqaan washka qodobka lixaad waxa weeye horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka faqriga iyo saboolnimada qodobka toddobaad waxa weeye horumarinta deegaanka iyo xanaanada xoolaha qodobka ugu dambeeya oo aan ku dul shaqeynaynay oo siyaasadayada ahaa waxa weeye horumarinta beeraha iyo wax soo saarka
gudaha degmada Murtinle dhanka kale bulshadii ka qayb gashay su'aalo weydiinta ayaa maamulka degmada wax ka wadiyay barakacayaasha doorka abaartu ee degmada u maareysay horumarinta magaalada iyo waxyaabo kala duwan isagoona gudoomiyuhu ka jawaabay su'aashan gudoomiyaha weydiinaya waxa way gudoomiye insha Allah biidna al kariim waxaan sugeyna in badan madaxweynaha dawladda Puntland oo arintaas in badan deegaanana laga soo qabtay doorasho waxay tahay hal qof hal cod maxaa la yiraahdaa doorashadaas maxaa la yiraahdaa in ma waxaan ay ku bees garaysan tahay sideen hore xeer jajabka ahayd waa amni darro ah oo ay ka mid tahay draga intii ay Puntland u taqaana draga drag badan baa Puntland draga waa aqoon khamri baa jira xashiishad baa jirta soo soo gasha ka baxsan xadka Puntland oo amnigu qabto oo aan TV-yadana ka aragno inta badan aan la arag magacaygu waa Hinde Cismaan Maxamed waxa rabaa gudoomiyaha inaan weydiiyo mudan gudoomiyaha adiga oo ku mahadsan shaqada wanaagsan aad u haysid bulshadaada waxa rabaa gudoomiyaha inaan noo cadeysid doorka haweenku ay ku leeyihiin maamulkaaga kamkaasi ma leh gudoomiye ama guddi kamka ah kam kumale maamulka degmada Puntland ee hadda jira oo 3 sano jireena shaqo badan oo runtii la taaban karo ugu qabtay waxaan uga mahadcelinaynaa runtii waa maamulka ugu horeeyay oo wadooyin laamiya xaafadaha u leexiya sidoo kale waa maamulkii ku dhiriray in uu bulshada hor fariisto seenu la soconno caqabada dhulku waa caqabad weyn oo bulshada oo dhan haysata xataa inaad qofku wax dhisto caqabad bay ku tahay degmadu inay dhisanto caqabad bay ku tahay qofkii maalgelinta sameyn la caqabad bay ku tahay degmada Puntland hadda koob iyo sodon police station baa ku yaal waxa ku soo badanay samacnay inuu ku soo badanay kaalimihi shidaalka marka waxaad moodaa inaynu nahay ukun bad dhex saaran waxaynu u baahanahay marka reer Puntland hadda inuu nahay dabdamis gudoomiye maamul ahaan maxaa idin ka qorsheysan maadaama degmadina ballaaranayso aad uga cabanaynaa hadaanu nahay xaafadaha college-ka ma maqaan inay nala mid yihiin xaafadaha kale ee degmada saaid waxaan uga cabanaynaa xagga biyaha waxaan rabaa su'aashan weydiinaya gudoomiyaha sababta anaga ay biyuhu nooga maqan yihiin su'aasha gabadha Sabrin Farax oo degan xaafadda sax u gartay wareejir oo dhigataa Puntland Secondary School gabadhaas oo runtii arrimo badan ka hadashay oo muhiim u ah deegaanka dayactirka Puntland Secondary School oo runtii iskuulkii aan ka soo baxay lafteedu ah saddex ICT-ga oo arrimaha waxyaabaha kombuyuutarka wax ka maanan qaban oo Puntland Secondary School wax ka maanan qaban maamulka degmadu inta badan wuxuu xoogga saaraa waxyaabaha primary-ga ah ama primary education ha noqoto ama primary health-ga ha noqoto ama biyaha ha noqoto waa mandate-ka rasmiga ah ee waxa la yiraahdo dowladaha hoose u dambeeyay su'aalahoodii aad iyo aad baa runtii ugu riyaaqay soo dhawaada madaxweynaha la saddexaad waxaan rabaa inaan ka hormaro su'aasha gabadha Sabrin Farax oo degan xaafadda sax u gartay Xuseen Farax xusuusnaha waxay i weydiisay biyaha xaafadda ayaa waxay tiri inay bishii sideedaad waxa la yiraahdo biyo kama jirin oo waxa la yiraahdo turbooyinkii waxa akhriban waa sax weeye waxaan jeclaan lahaa baahda wakaaladda biyaha ee horumarinta biyaha degmada Puntland inay joogto sida khudbadeeda ku jirtay ceelashii magaalada Puntland waxaa la yiraahdo loogu adeegayay oo dhinaca biyogelinta saddex ceel bay ahaayeen mana ceel la shaqaynaysa ceel leh waxaa ku yimid waxa la yiraahdo dhibaa ku timid waxaan rajaynayaa insha allah bixi ahaa wixii ka dambeeya in ceelka afraad la dhigo wax dhigo insha allah oo la qodo oo si isku tashiya Cali Maxamed Aadan Jaamac oo bahal waxbarashada degmada Puntland ka tirsan su'aashii uu weydiiyey oo ahayd doorashada hal qof iyo hal cod oo loo socdo ma waxay ku salaysan tahay waxyaali hore u jiray oo golayaasha deegaanka hore u jiray waa lagu salaynayaa baana waa jawaabo horta marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland mar labaad iyo mar saddexaad oo runtii maanta inaanu ka hadalno dimuqraadiyad
موليد محمد كوشين وربا هنتا اس بي سي دقمدا بورتين لا حلبان حسن دحل بصلاح ايا كنا واقي انو اتاقين يا هاي جاقادا قدومية كوحيقين كا كواد اي حسبيقا كلمية اي سومالي لان وكان ورياها يغا ورسامل لعداري ووركاسي هرقيسان نوغا صدري xildhibaan Hassan Dhuxul Laabsaale oo kamid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Soomaaliland oo gurbahaanta kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu sheegay inuu u sharaxan yahay gudoomiye kooxeenka koowaad ee xisbiga talada Soomaaliland haye kulmiye isagoo hadalkiisii wata wuxuu ka warbixiyay socdaal u dhawaan ku tagay dalka UK wuxuuna u mahadnaqay shacab weynaha reer Soomaaliland ee dalkaasi ku dhaqan halkan intii aan joogay ee aan musharaxan noqday ee aan xildhibaanka noqday damacaas uu ka horeeyay oo siyaasadda wataan ilaa iskuma soo gelin oo jeedada iyo qorshaha soo galay waxaanan ku cilinaya oo aan adkeynaya oo idin sheegaya oo shacabka reer Soomaaliland u sheegaya inaan ahay qof kamid dadka reer Soomaaliland ee han kale una tartamaya gudoomiye kuxigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye ee muddooyinkii ugu dambeeyay aan qurbahan ku maqnaa gaar ahaan dalka Ingiriiska waxaan jecelahay inaan kaga faa'iideysto fursadan inaan u mahadceliyo guud ahaan shacabweynaha reer Soomaaliland ee ku dhaqan dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalooyinka London, Cardiff, Birmingham, Bristol iyo Sheffield iyo meelaha kale aan tagay runtii dalka Ingiriiska waxa jooga dad reer Soomaaliland ah oo aan oran karo waa dad guba oo xariira marka aan ka qiyaas qaato sida ii soo dhaweeyeen ina soo sagootiyeen way jiraan oo kolba dadkaasi muddo badan bay ku noolaayeen dalka Ingiriiska saddex xun bay u kala baxaan dad tagay dagaaladii labaad ee dunida oo siimaaniska lagu yeero iyo dad 91-kii wixii ka dambeeyay tagay iyo jiilka imika nool saddexda jiilba door iyo kaalin muuqatay dalkan dhiskiisa ka soo qaateen jiilkii ugu horeeyay wuxuu ka qayb qaatay halgankii dalkan jiilka labaad dib u dhiskii iyo dhaqaaleyntii ayuu ka soo qayb qaatay waxay farax gelinaysaa jiilka waqtiga nool ee labadii kun wixii ka dambeeyay ee dalka Ingiriiska ku dhashay waa cid kaliyaata ee qadiyadda Soomaaliland sida ugu weyn u iibisa in kastoo halka ku dhashay gacantiisa waxa ku xidhan calanka Soomaaliland cid kasto uu xiriir la leeyahay qadiyadda Soomaaliland ugu gaarsiiya sida waqtiina qurbaha dadkay naga jooga waxaan uga baahanahay xirfad waxaan uga baahanahay maalgashi waxaan uga baahanahay waayo aragnimo runtii way muuqataa in doorka hay'adda qurbajoogta aanay sidii la rabay weli u shaqayn laakiin waxa jooga dad dadkooga jecel dad midnimada jecel dad wadajirka jecel dad waxaan soo ahshaha jecel anuu intii aan arkay waxaan u tagay awoodihiin oo wax ka qaban karta qadiyadda oo wax ka qaban karta calankan gaarsiintiisa iyo ictiraafkiisa marka waxaan leeyahay keliya tay maydan soo dhaweynay waa imaamusteen way sharafteen fursad bay tahay inaan ka faa'iideysto oo dadkii kala duwanaa u mahadceliyo waayo intii aan dalka Ingiriiska joogay gobol kasto reer Soomaaliland dadkiisu si gaar ah ay soo dhaweeyeen waxay gala hadleen midnimada waxay gala hadleen golahan waxa weyn ay ka filayaan fariintana kulli golaha wakiilada waan gaarsiin doonaa idinna waad mahadsantiin qurbajooguna waxa weeyaan dad aan tabana aqoontooda dad aan tabano kartidooda dad wax badan oo inaga qabiya oo dhinaca shuruucda iyo ku dayashada ay ka mid yihiin aan tabana weeyaan dhammaantiin waa mahadsantiin farinta kooban baan doonayaa in dadka la wadaago oo aan u mahadceliyo waayo si weyn ayay ii soo dhaweeyeen waxaan leeyahay walaalayaal waa mahadsantiin warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa mulkiilayaasha leh boosaska ku dhowdhow xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo ee Gaalshiraha ayaa waxa ay baaq u direen madaxweynaha Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Cabdul Qadir Washington in dulka naga aanu helo oo aanu dhisanno oo nalo fasaxo aan doonaynaa kuwani waa mulkiilayaasha leh boosaska ka agdhow xabsiga weyn ee Gaalshiraha magaalada Gaalkacyo waxayna kulankan ay maanta ku yeesheen Gaalkacyo uga hadleen cabasho ay ka qabaan boosaskoodii oo ay sheegeen in xubnaha dawladda ka mid ah ay cararka uu ku wareejiyeen isla markaasina ay u diideen inay dhistaan boqol buu goostay boqol kale u goostay boqol kale u goostay lix boqol oo
boos buu wareegsaday oo uusan wax sharciyada u haysan. Dadkan ayaa sheegay in arrinta cabashadooda ay la wadaageen xukuumadihii soo maray Puntland, maamulkii u kala dambeeyey gobolka Mudug iyo degmadiisa Galkacyo, balse aanay waxba ka qaban. Dowladda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayay ugu baaqeen inay wax ka qabato cabashadooda, isla markaasna loo fasaxo dhulkoodii si ay u dhistaan. Dhul maanta lagu habsaday maahan dhul gaashiraha ka bacdi laga qabsaday oo lagu habsadayna maahan, waa dhul ka soo jeeday intaan gaashiraha laga dhisin. Dadka halkaa jooga oo shacabka oo cabanaya iyo inta maqanba ay lahaayeen weeye waa la kala gatay, midoo intaasoo gacdood buu marayaa, waa lays haystaa, qofba qof buu haystaa. Qofkii shala weesha wax ka gaday, qofkuu ka gaday buu leeyahay dhulkayga ii bannee, anigu kaama haysta oo dowlad baa kaa haysata. Dowladda waxaan ka codsanaynaa shacabka dhiban oo ishaysta inay furdaamiyaan dhulka, inay uga kacaaniin, inay u daayaan. Dowladdu dhul ma waayin, meel kasta Galkacyo waa ka bannaan tahay, iyadaa dowladda meel kasta waa gadan kadhaa, dhaqaalaha ay doonaysa ay ku gadan kadhaa. Shacabkuna waxay uga baahataa dowladda waa ka helayaan, shacabku dowladdu waxay uga baahato waa ka helayaan, waa haddii la weydiisto. Laakiin cidna cid ma xoogi kadho, xoog baa ka socda halkan. Waxaan codsanaynaa oo shacabka halkan jooga saaka u codsanayaa, arrintaa 12 sano baanu dacwad ka ahayn. Waxaanu maamulka ka codsanaynaa dhulkaas aanu ka cabanayno oo jeelka u dhow oo lagu wareejiyey cagafta, waa dhul fara badan, jeelka duulaanku ma ahin, waana jeelkii ummadda loo dhisay. Raallaanu ka nahay, dadka wax ka ilaalinahayaanu ka midna, laakiin dhulka saa'idka oo dhowrka boqola oo xerada iyo meegaarka loo sameeyey, waxaan u aragnaa taasi inay dadka ku tahay dhulka lahaa caqabad aan dadku qaadi karin. Caqabadda maamulka iyo dowladda waxaanu ka codsanaynaa in laga dulqaado dadka. Gaal sharaha uu ka horreeyo dhulkani, dhulka dad shacab ah isagoo degan yihiin oo kala gateen oo isa siiyeen oo xilli badan waxna dhisan yihiin waxna bannaan yihiin ayaa gaal sharaha la keenay. Dhul baa loo gaday, ciddii gaday waa joogtaa, ciddii laga gadayna way joogtaa. Intaas waa la wareejiyey, cid hadda duulaanku aana kolley laguma jidho mana ogin. Laakiin intii noo soo hadhay oo dadkii qaybta hore laga gaday ay ku jiraan baana la ku haystaa. Waxaana leeyahay dowladda idin ka dhacday awoodna idin sheegatay, annagu arrintaa waa qaadan weynay, xilli dheerra waa dacwoonaynay, waxaan leenahay dulmiga hanala ka daayo. Qoyska wuxuu gadanayay inuu guri ka dhisto, inuu caruurta ku haysto, waa nala ka dhaca. Noloobana caddeyn wax nolo kaga dhacay. Dowladda waxaan u codanaynaa oo ka codsanaynaa inay dhulkayaga noo sii celiso oo dhulkayagan bannaanka nooga dhigta, nimanka naga haysta. Waa shaqsiyaal ka mid a dowladda, dowladda oo dhan maaha, shaqsiyaal wey shaati dowladeed noo soo gashaday. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay naga qabato dadkaas. Hadda kadib haddaysan naga qaban oo dowladdu 15 sano codsi dhiibanin, haddaysan naga qaban wiilashayada iyo odayaashayada iyo dhaggayaga baan keenaynaa meesha, waana dhisanaynaa dhulkayaga. 4 dowladood oo middaana u dambayso bay hadba ninka xabsiga haystaa qayb nagu soo durkaayay. 100 buu goostay, 100 kale u goostay, 100 kale u goostay, 600 boos buu wareegsaday oo uusan wax sharciyada u haysan. Dowladda meel aanan gaarin nama jidho. Intii aanu gaarnay horey baan u marnay, intaanu gaarinna haddaan ogeysiinaynaa dulmigaasaan annagu ka cabanaynaa. Dowladda xadgudub kuma hayno, xabsiga kuma hayno, dowladda ma nibcin. Wax hadda dhibaato ah annagu ma wadno, cabashaan nahay. Cabashadayadana waxaanu doonaynaa wasiirada amniga, guddoomiyaha, madaxweynaha. Yaanyo baan ku iibsanay wax aan ka gabnay. Ciyaalkaygii jaamacaday galeen, darbiyaday farfadhiyaan. Haddaan weerarna qori baa u dhiibi lahayn horta dhulkaa dhexsada oo ku shaqaysta ayaan dhihi lahayn. Uma aanaan dhihin. Dowladda Galkacyo joogtana dacwo uma lihin, laakiin dowladda Puntland ayaan dacwo u nahay. Hadday tahay golaheeda wasiirada, hadday tahay madaxweynaha, madaxweynaha ugu horeeya, wasiirada, golaha baarlamaanka. Tabad baa ku soo degay ninkii kibirku taabtaay oo waana tiriyaa ninkay taladu sheegtaay. Tabaarag iyo Yaasiinka ayaan tabarugaynaay, talaahi aynaan magan Ilaah laga talroonayn. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC.
kalgacayo xogayaha cusub ee xisbiga kulmiye ee Somaliland ayaa xilki kala wareegay xogayihii hore ee xisbigaasi waa kan mar kale warsame lacdheere oo Hargeysa warbixintaasi nooga soo diray gudoomiye ku xogeenka koowaad ee xisbiga talada Soomaaliland haye kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta si rasmi ah xilki xogayaha guud ee xisbiga talada Soomaaliland haye kulmiye ugu kala wareejiyay xogayuhu hore ee xisbigaasi Ibraahin Axmed Raabi iyo xogayuhu dhawaan xisbigaasi loo soo magacaabay Faisal Cabdiraxmaan Madar munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta dhexe ee xisbiga kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga talada Soomaaliland haye kulmiye iyo haweenweynaha iyo dhalinyarada xisbigaasi ugu horeynba waxa hadalka iska daba qaatay xogayii hore ee xisbiga kulmiye Ibraahin Axmed Raabi iyo xogayaha cusub ee maanta xilka la wareegaya Faisal Cabdiraxmaan Madar waa munaasabad jowreejineed waa munaasabad dimuqraadiyadii tabaqaysa oo waa isbeddel in xilkuna meertay yahay cadeynaysa xisbiga kulmiyana waa xisbi dimuqraadiya waxa uu hoggaanka u hayaa dimuqraadiyadda Soomaaliland waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaya walaalkay Ibraahin Axmed Raabi oo ah xogayii hore ee xisbiga kulmiye oo runtii wax fara badan xisbiga ka soo qabtay waxaan rajaynayaa runtii halkii uu dhigay inaan anaga ka sii bilaabo insha Allah meel wanaagsan aan gaarsiino runtii aniga farxad gaar ah ii tahay waayo qofku spiritually meel wax uu dareenkiisa calashaan ku soo koray oo uu ka shaqeynayo maanta ka dhex shaqeynayo waxa weeye moralna uu u hayo inuu ka dhex shaqeeyo asagoo aad u jecel waa xisbigan anoo yar baan xisbiga soo bilaabay islaan hore media uga sheegay welina waxaan jeclahay inaan shaqeeyo meel wanaagsan runtii aan xisbigan gaarsiino si niyada oo ilaahay aan aan ugu shaqeyno dadka runtii xisbiga ka shaqeeya dhammaantoodna aad iyo aad baan taa ugu rajaynayaa inay iguna xisbiga jeclaadaan oo iyaga dhexdooduna isjeclaadaan kunaanadkii munaasabadan xil wareejintaheed waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland ahna gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye Maxamed Kaahin Axmed wuxuuna u mahadnaqay xogayihii hore ee xilka baneeyay Ibraahin Axmed Raabi isagoo soo dhaweeyay isla markaana u duceeyay xogayaha cusub ee xisbiga kulmiye Faisal Cabdiraxmaan Madar aynu la socono waxaanu saaka halkan isugu nimeynay inuu xilka u kala wareejino xogayihii hore xisbiga iyo xogayaha cusub ee xisbiga labada xogaye ayaynu kala wareejinaynaa waana xilka wareegtada oo qofba maalin buu haynayaa xisbiga kulmiye waa xisbiga dimuqraadiga ah xilalkiisa si dimuqraadiya baa laysugu wareejiyaa wayihii sanaad marka aad iyo aad baynu sawir dhoweynaynaa aad iyo aad baynu uga war haynaynaa waxaan inuna ku qabanaynaa inta uu yab cusub yahay ugu horeysa inaynu hawsha aad iyo aad uga caawino waxa ugu badan aad la shaqaynaysaa xarunta aad iyo aad u jooga ee xarunta aad iyo aad hawshooda u haya haweenka halkaas soo fadhiyaba ugu badan oo maxaan ku raadaa hawsha kula qaban doona Warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toos ah idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso mudanayaal iyo marwooyin waa naga intaas